هلا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برشاد الصومالي ملك استوتوكتين وغان إذا سلامي وحان ما تفير سنايي يوتيوب عن ان قبل اللي يرادو يوتيوب كان إيجاقي وحان أركي قبل اللي يرادو ياسمين الصومالي دا ويلك أجنة بغا أقابو ومسلم كا صالح أكشلي صالح ويلك إيجاب اللي يرادو ما شاء الله و beautiful family وذات كلا أول اللي رادا إستجنا بتبعد channel و ما شاء الله تبارك وان realistic أو رم تشيء أو كارلي حقيقة ترتا أت يأت أيان ما تن إيجا يا أركي أت أيان مارك تاي و فرحي سيدا أو reality إستجنا نينا و أوجي هاي oo san aan isaga in the training maxay ahayto marka masha Allah tabaarak ad iyo ad ayaan wadaadkaas ugu garaabay aan gabadhaas aan mar mar YouTube waan arkay laakin waligaa ima fiirsan maanta kor laakin maanta waan fiiriyay aan maxay ahayto walaashan way faraxsan tahay guur wanaagsanna way haysataa aad baan u fiiriyay maasha Allah waa dad carruur waaweyn isku dhalay noloshooda maasha Allah why not waxa kula talinayaa gabdhaha Soomaaliyeed dhalinyarada soo kacaysa ee Europe joogta ama North America joogta ama adduunyada meel kasta oo ka joogtiin way dhamaatay waqtigii 2019 baa lagu jiraa way dhamaatay waqtigii baad yaa la joogo lagu dhahayay kan ma guursan karto dadkan maxaa aabahay baa yiri awowgay baa yiri no longer dad ma shaqeyso waxa maanta shaqeynayo wuxuu ilaahay yiri ilaahay nikasto oo ashahaato wad gursan karta african asian european hadaa nicho alaato oo ku muslimo haduu muslim yahay laa ilaaha illa allah muhammadar rasuulullah nika yiraado wad gursan karta waayo maanta soomaaliyeed ee laga yaabo inay nin ajnabi guusato ee muslima inaynu daba dhigana laga yaabaa laakiin inaynu xoogaa iska indhatirnaa macquula nin soomaaliyeed oo gabar ajnabiya guursada xitaa ayadoo aan muslim ahayn inaynu iska indhatirnaa cudurdaaro u sameynaa laga yaabaa marka waxa weeyaan wareedka aad baan u jeclaystay nimanka soomaalidu gabar ajnabiya haday guursadaan lama si dabagalo wax weyn looma arko laakiin gabadha soomaaliyeed haddii ay nin ajnabiya guursato waxba loo malayaa inay dadka ka baxday haddaba maanta ana idin sheegaya habariyaal as long ilaahay ma dhin idin ma dhin soomaali kaliya guursadan last 30 years raga soomaalida way istilayaan way iscunayaan daroogo chat dib badan baa jira it is about time outside somali man at guurka raadsata option badan baad leedihiin haddaad u malaysan optionkiin gabdho badan waxay ku guursugeen sidayna soomaaliya oo wanaagsan ay isugayeen you don't have to you no longer have to do that uma baahnid inaad sugto na soomaaliya nin kasta oo laa ilaaha illa allah muhammadar rasuulullah leh carab iyo cajab yad guursan kartid waayo ma wuxuu ilaahay ku yiri ayaad raacaysaa balse waxaad raacaysaa waxay soomaali ku tiri yaa weyn waxaa weyn wuxuu ilaahay ku yiri aayad qur-aana ku didaysa male nin muslina inaad guursato ma garat aayad qur-aana ku dhahaysa soomaali keliya waa inaad guursatana ma jirto adduunkan maal mar yar baad ku noosha ma garat aniga eedaday caasho 1945 ayay guursatay maxay ahaytay nin talyaaniya oo muslim u soo muslimay oo caruur dhashay caruurtooda caruur sii dhalin caruurta caruurteedu dhalaash eedaday ayayda u tahayd ba aniga hadda iga waaweyn maxay ahaytay ina adeertay indiyaano dhan dadka degan in abdi maadaarada ebaa dhale that time bay niman maraykan oo muslimiina guursaday markii la qaxayna caruurta ugu baarisan oo ugu wanaagsan oo abti raabtiyaalkood iyo dadkooda wuxuu qabanayay waxay ahaayeen caruurtay walaashay ay dhashay iyadoo gurmad in adeerta ay dhashay gurmad ka samaynaysa qaran in gado ayay shil ku gashay marka waxa weeyaan dadku weligood baa la iskuursanay weligood soomaaliduna markeeda horeba afrikaan kaliya maan waa carab iyo cajab iyo cid walba iyo talyaani iyo ingiriis iyo yemeniyiin waa wax iswada dhalay iyo cumaaniyiin bortaqiis
marka gabdhaha Soomaaliyeed ragga Soomaaliyeed sida ay u maleeyaan ma aha waxa laydu ku qafileyna ma aha meel kastood joogtiin you know no more ma sugeysaan ni Soomaali ah nin kasta oo ashaato oo idinka ogolaada inuu ashaato waad isku gursan kartid wiilkaad jaamacadda isla dhiganaysan hadduu muslim yahay waad gursan kartaa hadduu ogolaado inuu ku muslimo masaajid geetaa xidka u qabo guurso ajar laba labaad ka helaysa nin allah ninkay naftiinu jeclaato waxaa idinka hortaagan laa ilaaha ila allah muxamedan rasuulullah aabihiina duu dumcaynu idiin nikaaxiyo masaajidka u horeeya idiin nikaaxinaayo there's no question marka option badan baad haysatiin free life intaad nin soomaaliya oo naakaa daba guursanaya ama naaqaba aada guursan lahayd nin ajnabiyo nolol iyo caruurtiisa guriga ku xareysan lahaa uu ku korsan lahaa iyo future iyo hal gabar haddaad u dhasho halka gabar qiimo la leedahay guursada guurka si loo bedelo dhaqankan ragga Soomaaliyeed iyo gumaysiga ee aan dhiga xiran ee abuuska u batay stilka u batay buuqa u batay gaajada iyo gumaysiga u batay waa in aan guursatiin caruurtayda idinku jirto caruurtayda asloonka qofku laa ilaaha ila allah muxamedan rasuulullah yahay waa guursanaya idinkana waxaan idinku talinayaa as long as someone say la ilaha illa allah muhammad rasuulullah you're free to marry guursada ama jurub jooga ama australia jooga ama jooga aabahay baa yiri is over guursada intii qof ku gumaysta baritoola ilma intuu kaa dhaldhalo kugu dayaco aad guursan lahayd qof hal cunug haddaad u dhashad faaliyuga ilmaha garanayo oo ogtay oo kula korsanaya guursad oo adigana ku jecel oo happy life iyo nolol aad ku noolaanaysid ma garad ragga Soomaaliyeed in badan they don't know romance they don't know the value of children jacayl waara u dambeysa aabahay baa u dambeeyay nin Soomaaliya ilma qiimeeya 80% or 75% caruurta 25 baa caruurta karsata 75 kaleeta caruurtooda waa dayacan say hadday islaantu ilmaha hoosta geliso they're gone labaaba in markay islaanta afarta cunug dhinacyada ka seexdaan bay sii cararnaanay mid cidlaa raadiyan taasu markay ilmo dhashana way ka sii cararaan marka lifeka noocaas intaad ku jir laydeen nin allah ninkii laa ilaaha ila allah muxamedan rasuulullah leh gabdhaha soomaaliyeed fasax baad u tihiin guursada don't worry about soomaali soomaali in la bedelay u baahanta waa in la dhaqan bedelo ilaahay baa nidu ku dhaartay aniga naftayda anoo dhallinyaro haddaan halkaan imaan lahaa inaana waqti isaga dhumiya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh